aad baan rabaa inaan ugu mahadceliyo guud ahaan dadka reer muqdisho gobolka iyo xukuumadda iyo shacabka xildhibaanada labada aqalba soo dhaweynta aan soo dhaweyseen waan idinka mahadcelinayaa waxaan rajaynayaa insha allaahu waxaan u nimidna in la afshareysto khayr noqoto waddankaana hore u socdo khayr badanna la gaadho aad baan ugu faraxsanaa inaan xabar isugu nimaadno oo nimaadno waanan idinka mahadcelinayaa guud ahaan dadkii soo dhaweynta ka qayb galay gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole iyo axsaabta iyo shacabka kaleba waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahadceliyo aad baad u mahadsantihiin war waa dambeeya wixii war haddii baan ka geli doonaa abshir badanna baan rajaynaynaa insha allah aad baad u mahadsantihiin aad baan rabaa inaan ugu mahadceliyo guud ahaan dadka reer muqdisho gobolka iyo xukuumadda iyo shacabka xildhibaanada labada aqalba soo dhaweynta aan soo dhaweyseen waan idinka mahadcelinayaa waxaan rajaynayaa insha allaahu waxaan u nimidna in la afshareysto khayr noqoto waddankaana hore u socdo khayr badanna la gaadho aad baan ugu faraxsanaa inaan xabar isugu nimaadno oo nimaadno waanan idinka mahadcelinayaa guud ahaan dadkii soo dhaweynta ka qayb galay gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole iyo axsaabta iyo shacabka kaleba waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahadceliyo aad baad u mahadsantihiin war waa dambeeya wixii war haddii baan ka geli doonaa abshir badanna baan rajaynaynaa insha allah aad baad u mahadsantihiin
aad baan rabaa inaan ugu mahadceliyo guud ahaan dadka reer muqdisho gobolka iyo xukuumadda iyo shacabka xildhibaanada labada aqalba soo dhaweynta aan soo dhaweyseen waan idinka mahadcelinayaa waxaan rajaynayaa insha allaahu waxaan u dhimidna in la abshiraysto khayr noqoto waddankaana hore u socdo khayr badanna la gaadho aad baan ugu faraxsanahay inaan xabar isugu nimaadno oo nimaadno waanan idinka mahadcelinayaa guud ahaan dadkii soo dhaweynta ka qayb galay gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole iyo axsaabta iyo shacabka kaleba waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahadceliyo aad baad u mahadsantihiin war waa dambeeya wixii waradi baan ka geli doonaa abshir badanna baan rajaynaynaa insha allah aad baad u mahadsantihin